السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن وناكسن سو دو كسو دو كورنتا اكاديمي waan ku faraxsanahay inaan mar kale halkan ku kulanno waxaan maanta ka sheekaysan doonaa موضوع ku saabsan habka samaynta barnaamijyada waad ku baahantihiin faallooyinkiina iyo sida aad u soo dalbateen casharada iyo in mowduucyada halkan ay nooga socdaan maanta waxaan ka sheekaysan doonaa haddii alla idmo samaynta barnaamijyada TV iyo radio labadaba ayaan ka shaqali doonaa marka aan samaynta barnaamijyada ka hadlayno macnaha kama sheekaynayno dhacdo news ah kama hadlayno war dhacay sida loo report garay kama hadlayno isaga mar walba wuxuu u baahan yahay in degdeg loo sameeyo maxaa dhacay goormay dhacday seebay u dhacday su'aalihii lixdaa in laga jawaabo casharada horaad ku arki kartaa warku isaga waa standard baa loo sameeyaa kaas waa midkaas inkastoo imika ay yaraatay in warar la sameeyo ay yaraatay oo degdegii social media iyo platformska lagu xiriirayo iyo dadkii warka tabinayay oo batay oo intii ka batay ay sababtay haddaba maadaama inaan war ka hadlayn waxaan ka hadlaynaa wax kasta oo aan war ahayn oo aan news degdega ahayn oo soft ah oo jilicsan soft ah ayaan ka hadlaynaa soft markaan ka hadlaynana waxa weeye warbixinada iyo barnaamijyada haddaad barnaamijka u fahansan tahay package isku xiran oo dhammaystiran oo 10 daqiiqo 20 daqiiqo 30 daqiiqo soconaya iyo haddaad u fahansan tahay program yar oo kooban ama warbixin yar oo kooban oo ku saabsan 6 daqiiqo 7 daqiiqo 5 daqiiqo ku saabsan labadaba qaabka loo sameeyo ka hadlaynaa marka barnaamij laga hadlayo horta program marka laga hadlayo durationka barnaamijka waqtiga inta uu soconayo dhererkiisa wax la isku waafaqsan yahay ma aha 1 minute baa program noqon kara 80 minutes baa program noqon karta iyo ka badan ayaa barnaamij noqon karta meel ma jirto marka la oranayo laakiin waxaa go'aamiya warbaahintaas ama qofkaas producerka ah waxa uu isagu go'aansado oo uu yiraahdo anagu waxaan program u naqaanaa wixii intaa ka yarna waxaan u naqaanaa warbixin ama sheeko caadi ah u naqaanaa haddaba marka barnaamij la sameeyo marka waxa ugu horeeya ee laga fikiraa waxa weeyaan su'aasha ugu horeysa aad isweydiinayso waxa weeyaan ee kow ah why ayaad u sameynaysaa barnaamijkan maxaad u sameynaysaa why-du waxa weeyaan hadafka barnaamijka aad ka leedahay waxa aad rabtid inuu bedelo يعني باهيدا dadku u qabaan maxaa laga baranayaa barnaamijkan intaas waa inaad ka jawaabtaa marka hore adigu aad fahantaa oo aad isweydiisaa hadafka waxaan ula jeedaa waxa weeye program kasta ama barnaamij kasta oo la samaynayo haddii qofka samaynaya isaga oo aan hadaf lahayn uu shaqo qabto oo uu aado oo uu fiilka aado oo uu shaqadii aado waxay u badan tahay in producerka ama soo saaraha barnaamijku ay kaamirada noqoto iyo dadka la wareysanayo waxa la yiraahdaa guests ama sources bal yahay dadka guesteska ah dhinac kale marka laga hadlo loo eego oo si kale fudud aan u sheegno waa dad actors ah waa dad jilayaal ah oo kamida programka kamida laakiin iyagu door kuma leh barnaamijka iyo waxa uu xambaari doono iyo waxa uu ka matali yani ka sheekayn doono iyo sida uu noqon doono iyo iyaga doorkooda ma aha doorkooda waxa weeyaan qofka soo saaraha ah oo producerka ah soo saaraha ah waxa uu doonayo in barnaamijku uu ka hadlo ayaa loo xushaa inay ka hadli karaan okay qodobka koowaad marka wuxuu ahaa inaad isweydiisid why waa maxay objectiveka barnaamijkan aan ka leeyahay maxaan rabaa inuu bedelo maxaan rabaa in laga barto maxaan u samaynayaa oo aan u samaynayaa badanaa barnaamijyada waxa ugu yaroo gala marka la samaynayo waxa weeyaan waqti baa gala kharash baa gala safar baa loo galaa qalab baa gala intaasoo dhan haddaba su-aasha waxa weeyaan why maxaan waxaan u samaynaya intaa markaad ka jawaabtid oo aad isweydiisid qodobka ku xiga ee sababta ku xiga waxa weeyaan nooca formatka aan isticmaalaya waa maxay ee ku habboon barnaamijkan formatkeebaa ku habboon oo aan isticmaalaya oo aan u samaynaya oo ah kee weeyaan yani nooca ku habboon formatka waxaan ula jeedaa barnaamijyada badankooda tusaale ahaan oo kale documentary markaan tusaale u soo qaadano qaarna waxay u samaysmaan subject lead
oo de mawduucaas ayaa dadka khusayso oo dhan ayaa ka hadla oo laga wareystaa. waxaa loo sameeyaa gastas kala duwan ayaa la doortaa oo sheekada xiriir la leh iyagaa laga hadlaya. tusaale ahaan oo kale waxaad ka hadlaysaa seebee dalka uga hirgeli kartaa doorasho dimuqraadiyada, doorasho dadku ay codeeyaan oo kale. marka aad mawduucaas ka hadlaysid dad kala duwan oo stakeholders oo haween, dhalinyaro, dadkii dowladda ku jiray, axsaabtii kuwii ahaa, dadka ka soo horjeeda ayaa la wareysanaya. mawduuca waxaa hagaya يعني oo lead garaynaya subjectigaas iyo cid walba oo xiriir la leh. qaar kale waxaa jira la yiraahdo character lead waxa weeye in qofka la dooranayo, hal qof la dooranayo, qofkaas uu dabagelayo isaga ama dhowr qof oo kale ama koox. tusaale ahaan oo kale waxaad ka hadlaysaa dhibaato waxbarasho deegaanka jirta, waxaad dooranaysaa markaas oo kale arday ama laba arday, wiil iyo gabadh, laba meelka kala yimid, iyaga sheekadooda ka hadlaysaa. dhammaan dadka soo galaya ee ka mid noqonaya ama waalid leh ama macallimiin leh ama wasaarad leh ee ka soo qayb galayana sheekadaas un bay difaacayaan, laakiin waxa lead garaynaya sheekada qofkaas. marka su'aasha ku xigta waxa weeyaan formatka waa maxay? formatka waxa kale oo ku jira ma falanqayn baad ka dhigaysaa barnaamijka oo waad falanqaynaysaa oo si falanqaynaad u samaynaysaa, ma waxaad ka dhigaysaa human interest oo qof baad dooranaysaa nooca dooranaysa wuxuu ku haboon yahay adiga yaqaan oo producer ah. inta markaa samaysid su'aasha ku xigta waxa weeyaan guests yaad ka wareysanaysaa arrintan. barnaamijkan ka fakar marka aad isweydiisid waay hadafku waa maxay, laba aad ka fakartid formatka aad u soo qaadanaysid, saddex isweydii guesteska waa ay dadka la wareysanaya ee barnaamij ka mid ah. haddaba halkaa guesteska markaan dul istaagno, barnaamijyada waxyaabaha ay u fashilmaan waxa ugu badan ama ay saameyn u yeelan waayaan waxa ugu weyn waxa weeyaan haddii qofka la wareystaha ah, dadka la wareystaha ah la wareysanayo dhan haddii uu ku jiri waayo qof primary ah oo sheekadu ay ku dhacday, haddii uu ku jiri waayo. primary waxa loola jeedaa sheekooyinku waxay leeyihiin primary iyo secondary. primary waxa weeyaan qofka arintu isaga ku dhacday ee xiriirka ay la leedahay tooska ah. tusaale ahaan oo kale qodobkan aan ka hadlaynaya ah deegaan waxbarasho, adeeg waxbarasho uusan ka jirin, qof ay saamaysay, qofkaas waa primary. dadka kale ee waalidka leh ee guddiga xaafad deegaanka leh ee wasaaradda waxbarashada leh ee dowladda leh ee mucaaradka leh ee kala duwan secondary baa la yihahdaa. maxaa yeelay sheekadu iyaga toos uma gaarin. haddii sheekadaada marka laga waayo primary source haddii laga waayo, qofkii gastiga haya primaryga haddii laga waayo, dadka secondaryga dhan waxba kuma tarayaan. laakiin adigoo primary kaliya haysta sheekadaada way ku dhamaystirmi kartaa. marka gastiskaaga dadka martida kuu ah waa ayo ee aad wareysanaysid isweydii oo aad programkan ku martiqaadayso. list garayso kan marka gastiga aad weydiisay marka mid walba. tusaale ahaan oo kale qofka gast number 1 ah waay maxaad u wareysanaysaa, maxaa rabtaa inuu ka hadlo, maxaa rabtaa inuu yiraahdo gast number 1 oo kale. markaad isweydiisid maxaa rabtaa inuu yiraahdo ayaad garanaysaa yani approachka aad u maraysid. waxaan maxaa loo yiraahdaa maxaa rabtaa inuu yiraahdo. waxaan tusaale u soo qaadanaynaa deegaan waxaa tagtay abaar ay saameysay. iminka dalkeena abaar ba aad ugu badan. waxaa rabtaa inaad ka samayso sheeko saameynta abaartu ay ku yeelatay dadka xoolo dhaqatada ahaa. waxaa aad la ballantay oo aad sheekada ku dirsatay hooyo qoyskeedii qayb ka mid ah ku dhintay, carruurteedii ku dhinteen, nafaqa darro u dhinteen, xoolihii ka baxeen, يعني مشكلة أي سامين كيالتي أو أقف وجمودنا إلا وريسته هايلا مركز أتكتم مركز واحد كدونيسا أو دورانيسا وحويان إني كهذا شو وسبب أسامس وما سامين تيكويالتي أرنت هل كدونيسا كهذا شو هدي أي كهذا شو يعني موضوع كلو عن حديد لا راح نمداس معها شيء يعني قفك أدونيسا معها يلو يكون عليه وإن الشيء كفي عن أي شيء sababta primary hadana la isku weydiinay waxa weeyaan su'aasha ku xigta ee imaanaysa marka dooratid waxa weeyaan qofkani ma yahay qof sheekayn kara qofkii aan u baahnaa qofku wuxuu buuxin karaa shuruudaha waxa koow ka ah ma ku dhacday sheekada dhacdada horta xiriir ma la leeyahay sheeko ma hayaa oo ma sheekayn karaa oo qofkan ma sheekayn karaa hooyadaas haddii ay tiraahdo markaad u tagtid hooyo waxba alxamdulillah musiiba dhacday ilaahay baan u sheeganaynaa binaada waxba u sheegi mayno
qadarta ilaahay waa ku samraynaa haddii sidaa ku tiraahdo alxamdulilah waa hooyo iimaan loo fiican laakiin sheekadaadii kama turjumayso wixii aad doonaysay saamayntii lagama dhex arkayo oo dee qofkan saamayn male ma samaynayo ma oran dee iyadoo run sheegaysa oo ay ku dhacday oo qofkani run yahay haddii aysan ka hadlin oo aysan saamayntii ka hadlin oo aysan oran caruur intaasaa igaga dhimatay xoole intaasaa baxday saas weeyaan hanti la-aan baa saasaan ahayn haddana saanaan nahay haddaysan oran ma jirto sheeko intaa qofka marka gastiga ah ee aad dooratay ee aad liist garaysatay ee 1 2 3 aad u qoratay dadkaasoo dhan la sheekayso haddaad fursad u helaysid la sii hadal oo la yeelo wax la yihahdo pre-interview pre-interviewgu wuxuu kaa caawinayaa qodobkan iminka aan ka hadlayno oo ah inaadan yani qofka ku kadmin oo markaad u tagtid uusan noqon qof aan sheekahayn uusan kaa noqon ee aad adigoo fahansan sheekada uu haya iyo isagoo fahansan aad ka wareysatid sheekadii pre-interview fahan marka gastigaaga fahan iyagana waxaasoo dhan marka waxaan ku soo ururinaynaa dhammaan waxaan iminka aan ka sheekaynayn ee barnaamij samaynta asalka u ah waa qodob aad u muhiima oo la yidhaahdo qorshayn adigoon qorshayn barnaamij oo aan qaabayn oo aan garanayn waxaa ka soo baxaya kaamirada ha la tegin muuqaal ha soo duubin rikoorka ha qaadan dad ha soo waraysan qaybta waraysida haddaad ku noqotid waxaa ku jira cashirkii aan ku sharaxnay qofna su-aal aadan garanayn jawaabteeda ha weydiin su-aal aan sabab lahayn hadaf lahaynna ha weydiin iyadana waa qorshayn marka barnaamijku waxa uu ku dhismaa qorshayn 5 stage buu maraa barnaamij soo saaridu 5 stage uu maro waxaa kow ka ah marka laga hadlayo broadcast mediaha barnaamij samaynta 5 stage maraa waxaa kow ka ah development oo ah in barnaamijyada aragtidii la curiyo aragti mawduucii la curiyo dadkii ka hadlayay wixii oo dhan la sameeyo tobigii la doorto oo tobigii si fiican loo doorto qodobka ku xiga waxa weeyaan pre-production oo ah in la qorto qorshaha dadka la wareysanayay wax ay ka hadli doonaan wixii oo dhan iyo qodobka saxaad production ah oo soo saaridii ah qodobka afraad oo ah post production oo ah edit garanti iyo dissemination ama distribution oo ah qodobka shanaad distribution ama dissemination 5 stage haddii qofka isagoon mawduuc dooran oo intuu qalabka iska qaato yiraahdo waxaan ka soo hadlayaa barakacyaashan warbixin ka soo sameynaya tusaale ahaan oo kale barakacyaasha dowladka magaalada ku nool baan sheeko ka soo sameynaya sheeko ma soo baxayso maxaa yeelay barakacyaasha wax badan baa ku dhex jira mawduuc laan baa tagtay haddaad mawduuc dooratid oo aad tiraahdo okay waxaan dooranayaa dhibaatada yani nadaafad darro ama shoombiyoodka deegaanka kusoo noqnoqdo maxaa keenaa sheeko ka samaynaya aad tiraahdid oo aadan pre-production samayn oo aadan mawduuci sii fahmin dadkii la hadal dooran deegaanka say wax uga jiraan aadan fahmin iyadana barnaamij fiican kuma soo baxayo productionka oo ah qalabka qaado meesha tag wax soo duub dadkii soo warayso waa stage ugu fudud labada saddexda stage dambe waa ku laakiin shaqada ugu badan waxa la qabtaa labada stage ee ah development iyo pre-production hadaa labada ka boodid marka waa fashilantay summary marka waxaan ku soo aruurinaya barnaamij marka sameynaysid fahan mawduucaaga adigu topic dooro topicaaga fahan topicaaga markaad fahantid ka hadal marka qodobka ku xigay ee ah formatkii inaad meel dhigatid noocay u sameynaysaa din dadkii la wareysan lahaa maxaan dadkan u wareysanayaa maxaa la rabaa inay ka hadlaan iyo inaad dadkii la sheekeysatid oo aad tirahdid ka warama din meeshii aad booqatid soo sadgaraysatid saasaa barnaamij lagu soo saaraa barnaamijku waxa uu ku dhisan yahay oo conclusionku ah qorshayn iyo planning qoraal inaad qortid adigoo qoraal wata aad meesha tagtid maxay qorshaynta iyo planning u baahan tahay yani muhiim u tahay bini aadan baan nahay marka fiilka la tago badanaa ee shaqada la aado qofku uu mashquulayaa hawl baa ku dhacaysa waxyaabo badan waxa laga yaabaa qurux badan inuusan arki karin laakiin markii intaad meesha booqatid soo noqotay aad list garaysatid halka arday soo baxaysa halka socota arday wax qoranaya ka wax cadceed dhacaysa everything short kasta markaad qoratid oo samaysatid hadda markaad soo noqotid wax fiican baa ku soo baxaya laakiin haddii kaamirada aad u daysid inay shaqada qabato adigu producer ma ahid barnaamij soo saarid samaynta barnaamijka wuxuu u baahan yahay soo saare
adiguna noqo soo saare barnaamij oo qorshe barnaamijka aad baad u mahadsantihiin halkaasaan ku gabagabeynaya casharkii maanta insha allah qaybo kale iyo casharo kale ayaan ku kulmi doonaa sidaas iyo nabadgelyo